Maraykanka ayaa si lama filaan ah ciidamadiisa uga saaray xadka u dhaxeeya waqooyiga bari ee Suuriya iyo Turkiga, arintaasi oo shaki gelinaysa waxa uu noqonayo masiirka dhulkaasi. Talaabadaasi Maraykanka ayaa u ogolaanaysa militariga dalka Turkiga in halkaasi uu ka bilaabo hawlgal ka dhan ah isbahaysiga maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee reer galbeedku ku garabsanayeen dagaalka ka dhanka kooxda la baxday dowladda Islaamka ee Daacish. Turkigu waxa uu arkaa isbahaysigan ay hoggaaminayaan maleeshiyaadka Kurdiyiinta koox argagixisa, waxa uuna sheegay in ay tahay qayb ka mid ah kooxaha fallaagada Kurdiyiinta ee dagaalka kula jirta dowladda Turkiga. Mas-uuliyiinta dalkaasi Turkiga ayaa doonaya in xuduudda Suuriya ay ka sameeyaan dhul gaaraya 2.3 kilomitir oo ah aag nabadoon, kaasina ay ka nadiifiyaan aaggaasi dagaalamayaasha Kurdiyiinta. Waxa kale oo ay rajaynayaan in dhulkaasi ah gudaha dalka Suuriya ay dib u dejin ugu sameeyaan ilaa 2 milyan oo qaxooti Suuriyaana. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, Hudud, Warkay Star TV.